الرحيم. باور صحافظات حزب الوطني سيد لو دكسون يحيى مدن احمد مؤمن سيد وحو غورين سي شرعي او قيب غلى شركي غولها دخه اي تاريخ سو هي 19/20 بيش اكتوبر اسوغو كو قنعسن سيده شركو سوده اسلام مركانه وحو عوديه دمان غوامدي شركه اي كميد اهايين خيرك حزبغا برنامجك حزبغا برنامجك سياسي حزبغا قدوميه كميل غاركا وقاميه حزبغا اي وليبا مشرح مدحوينه حزبغا اسوغو دمانتود غانته او تاغي bal sawu wuxuu siluu ka muujiyay isla markaana dibadda uga baxay shirki golaha dhexe xisbiga ka dib markii loo codeynayay musharax ahmed xaweena ku xigeenka ee uu ku guul dareystay inuu helo aqlabiyada ergada golaha dhexe asayeeshay iyadoo la xeerinayo dhaqanka wada hadalka iyo sulh ee xisbiga kaga duwan yahay xisbiyada kale waxa madaxda xisbigu isla goobtii ku go'aamiyeen in ergahan loogu tago isla markaana lala gorfeeyo tabashooyinkiisa ergooyinka isalqaamay ee gaargaarka ugu tagay waxa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga, hoggaamiyaha xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga, xogeyaha cadaaladda, mudane Maxamed Biixi Yoonis iyo mudane Cali Axmed Cabdi Antar iyo mas'uuliyiin kale. Sida laga warqabo, saddexda musharax ee buuxiyay shuruudihii musharaxnimo waxay saxeen anshaxa musharaxnimo iyo anshaxa doorashada oo ay ka mid ahayd aqbalaadda iyo hoggaansanaanta natiijada doorashada isagoo warbaahinta horteeda ka cadeeyay inuu hoggaansamayo go'aamada shirka ka soo baxa. Dhinaca kale, mudane Faarax Maxamed Cabdulle wuxuu si cad ugu gacan seeray inuu la kulmo ergadii sulxa ee kala duwanayd. Markii ay diideen waawaantii ergada, waxaa gudoomiyaha xisbigu ka codsaday inay ka soo qayb galaan shirka hoggaanka xisbiga iyadoo loo diray warqad aqoon ogeysiina balse nasiib darro kamay soo qaybin shirkaas. Waxa kale mudane Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle ay ka dhagadaageen yarimadii guddiga anshaxa ee xisbiga. Haddaba markii ay guddiga anshax marintu ku qancaday in mudane Axmed Muumin Seed ku gafay anshaxa doorashada code of conduct ee horow saxay, isla markaana ay guddidu ku qancaday in Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle diideen ergadii sulx ahayd ee yarmadii guddiga anshaxa. Guddiga anshaxu markii ay hubsatay inay si cad u jabiyeen qodobka 9aad faqradiisa 1aad 5aad 7aad 8aad iyo 9aad ee xeerka xisbiga wadani, waxay guddidu u caddaatay in si aan gabasho lahayn ugu hawlan yihiin ficillo waxyeello ku ah sumcadda iyo wadajirka xisbiga kana soo horjeeda xeerka xisbiga. Haddaba guddiga anshax marintu markay ku qancaday in mudane Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle mutaysteen dhammaan asbaabihii lagu waayi lahaa xilka gudoomiye ku-xigeenka 1aad iyo xubinnimada iyo gudoomiye ku-xigeenka 2aad iyo xubinnimada sida ku tilmaaman qodobka 37 faqradiisa 1aad xarafka ba, waxa gudoomiyaha xisbigu ka codsadeen inuu si waafaqsan xeerka xisbiga ugu gudbiyo guddiga fulinta xisbiga wadani. Gudoomiyuhu isagoo raacaya xeerka xisbiga wuxuu isugu yeedhay guddiga fulinta una gudbiyey soo jeedintii in la anshax mariyo labadaas mas-uul kadib warbixintii guddiga anshax marinta. Guddiga fulinta dood dheer kadib waxay gacantaag ku ansixiyeen in labadaas mas-uul laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa shirka fadhiyey 43 xubnood oo guddiga fulinta ah. 42 xubnood way u codeeyeen xilka iyo xubinnimada laga qaado labada mas-uul ee kala ah Axmed Muumin Seed gudoomiye ku-xigeenka 1aad iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle gudoomiye ku-xigeenka 2aad. Gudoomiyuhuna muu codeyn halkaas waxa ku ansaxay go'aankii guddiga fulinta. Qoraalka khuseeya go'aanka guddiga fulinta ee xilki qaadis labada mas-uul waxa loo gudbin doonaa hay'adaha qaranka ay khuseyso iyo mudanayaasha xilka laga qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.